ra'iisul wasaarihiii waddanka Israa'iil ayaa xilkiisa waayay kadib 12 sano uu hayaa xilka ugu sarreeya ee waddanka Israa'iil. Baarlamaanka waddankaasi ayaa cod ku taageerayaan siiyay dawladda isbahaysi cusub. Daba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah Carabtu ma filayaan isbedel dhanka Israa'iil maadaama uu meesha baneeyey ra'iisul wasaarihiii xukunka waqtiga dheer. Hadii dhammaadka xukunka 12 sano qaatay ee Netanyahu uu gudaha Israa'iil ka dhaliyay guuldarro siyaasadeed, saameyntiisu waxay ku eegtay xuduudda waddanka Israa'iil. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ee ku sugan waddanka Khaliiska ayaa waxay tilmaameen inaan haatan laga hadli karin arrinkaasi. Netanyahu, ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil soo xukumiyay muddada 12 sano ah, ayaa isbedelo waaweyn la yimid. Waxaana ka mid ah xiriirka Israa'iil iyo soo kale Carabta. Geeddi socodkii nabadeed ee Falastiiniyiinta ayaa soo kale tola fashilmay. Israa'iil ayaa ku dhisay dagaalka ay kula jiraan Iran, iyadoo si joogta ah u duqaysay bartilmaameedyo kala duwan, sida dalka xulafada la ah Iran ee Suuriya, isagoo kaashanaya madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Doonta Trump. Israa'iil waxay gaartay heshiisyo cusub ay ku dhisayso xiriir diblomaasiyadeed oo 4 dal oo Carab ah oo ay la yeelatay. Taasi waxay gacan ka geysaneysaa baabiinta arrin muddo dheer soo taagnayd oo ahayd is-afkaradkii Carabta ee ka dhanka ahaa la macaamilka dowladda Yuhuuda, balse qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa la filayaa in arrintaasi xiriirka xun ee Israa'iil iyo soo kale Carabta uusan waxba hadda isku bedelin, balse kaliya Netanyahu ayaa laga bedelay hoggaanka waddanka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu naceb yahay fikirka ah dowladda Falastiin, saaxiibkii kasii ka horreeya ee Benjamin Netanyahu. Soo kale tola ma jiro wax calaamada oo muujinaya in arrintaasi ay ka wada hadleen dhinacyada heshiiska la galay Israa'iil ee 4 dowladood ee Carabta. Waa heshiiska loogu yeeray Abraham Imaaraadka, Carabta iyo soo kale Baxrayn. Ayna daba socdeen heshiisyo la mid ah kuwaasoo ay galeen Suudaan iyo soo kale Marooko. Lama hubo hadda in heshiisyo siyaasi ay ka bixi doonaan iyo soo kale in kale. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Haysan. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.